manis barno inam ber falano ang kuban. beeraha Soomaaliya waa isha koowaad ee wax soo saarka waddanka Soomaaliya, taas oo ay tiro badan oo dad ahi ku tiirsan yihiin. Sida caadiga ah, dalagga Soomaaliya ka baxa waa dhammaan dhirta oo isugu jirta miraha iyo khudaarta, kuwaas oo ka soo go'a beeraha Soomaaliya. Tacabka iyo wax soo saarka beeraha Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 65% dhaqaalaha aasaasiga ee dalka, taas oo soo ururinaysa isticmaalka waddanka dhexdiisa iyo dhoofinta badeecada dunida inteeda kale loo ganacsi geeyo. Dhaqaalaha waddanka Soomaaliya waxa uu ku salaysan yahay wax soo saarka beeraha ee qadiimiga ah iyo kan casriga ah, taas oo meelo badan oo waddanka ka mid ah ay si tartiib tartiib ahi u horumarayso. Sida ay xustay Hay-adda Cuntada Adduunka, beeruhu waa lafdhabarta nolosha iyo jiritaanka bulshada Soomaaliyeed. Inkastoo waayadii dambe ay dagaaladu iyo abaaruhu saameeyeen oo hoos u dhigeen tacabkii beeraha, beeraley badan oo ka soo carartay deegaanadii ay beeraha ku tacbanayeen sababo la xiriira abaaraha iyo colaadaha sokeeya oo saameeyey dartood ayaa magaalooyinka soo galay, kuwaas oo u baahday in kaalmo cunto ah la siiyo. Sidaasna waxaa ku yaraaday tacabkii iyo wax soo saarkii beeraha. Soomaaliya waxay leedahay dhul beeraha ku wanaagsan oo ilaa 3-8 million oo hektar ah ay leedahay, 1 million oo hektar waa agagaarka webiyada agagaarkooda Jubba iyo Shabeelle, waa dhul ciiddoodu ay aad ugu habboon tahay beeraha oo nafaqadii laga rabay ay leedahay, inkastoo ay dhammaystir u baahan tahay. Waxay kaloo webiga Ilaahay ku manaystay labada webi. Marka waxaa laga beer jiray sidaad ogtiinba Soomaaliya miro badan, oo mirahan nool qudul daruuriga sida galleyda iyo masagada iyo digiraha. Waxaa kasii dheeraa geedaha geedmiroodyada, furutada iyo khudaarta. Mashaariic waaweyna jirjiray oo mashaariicdii biyo xiraanka waraabka ee keliga saabuun Jowhar iyo beeraanka Afgooye, waxaa jira webiga Fanoole, dooxada Jubba iyo nafteeda Baar Dheer ee laga rabay in laga dhiso biyo-xireenka ugu weynaa oo loogu talagalay 250,000 oo Soomaali in la dejiyo. Nasiib darro, burburkii dowladda iyo colaadii ka dambeysay ayaa wax walba maartay dhibaataysay. Dhibaatada ugu horreysa waxaa waaye kaabayaashii beeraha, wax soo saarka beeraha oo burburay, kuwaasaan afka kusoo dhuftay ilaa dadkii aqoonta beeraha u lahaa oo iyaguna ka haajiray waddanka. Wax soo saarkii dhoofintii mooska, bambeelmada, liinta, cambaha, waxaasoo dhan way yaraadeen. Laakiin waxaa Ilaahay maadiisa in dad Soomaaliyeed oo aad ugu maaratay ugu dadaalay inay mar walba ay soo celiyaan, ay jiraan mashaariic kala oo yaryar la kaashteene, laakiin dadaal weyn ayaa la geliyey. Waa la isku dayay bilmatal mooska oo kaleeto in la dhoofiyo oo 2006 ilaa 2012. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa dalka ka hana qaaday jaamacado bixiya culuumta beeraha si sare loogu qaado tacabka beeraha isla markaana loo helo beeraley xirfadyahanna ah. Inkastoo jaamacadahaasu ay tiro ahaan aad u yar yihiin, haddana waxaa loo arkaa bilow wanaagsan. Sidoo kale waxaa abuurmay ururo iyo hay-ado maxalli ah oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha beeraha iyo beeraleyda Soomaaliyeed si loo barbar istaago dadka beeraleyda. Iyada oo la isku dayayo in la dhiirigeliyo barashada iyo wax soo saarka beeraha, ayaa goobjoog waxa ay isku dayaysaa in ay soo bandhigto dadaalada iyo waxqabadyada ardayda jaamacadaha iyo ururada ka shaqeeya arrimaha beeraha. Barnaamijka Tartan Tacab waxa uu u taagan yahay dhiirigelinta iyo ku tirtirsiinta da'yarta arrimaha tacabka iyo wax soo saarka beeraha. Tartanka horta weli horta dalka noociisa kama dhicin. Awal wax lagu tartami jiray waxay ahayd marka waxyaabahan waxbarashada caadiga ah, laakiin hadda xirfad
oo gaar ahaan tacab beer in lagu tartamo oo wax ku cusub waxa waa dhalinyarta iyo bahda waxbarashadaba oo ku mahadsan yihiin marka ahmiyad marka ay lahaan karta waxay noqonay markaasi dhinaca badan inaan ka fiirino oo midda ugu horeysa ardada waxbaranaysa marka hore waxay jaanis u helayaan in ay ku dhiiradaan inay wax beeraan sababtoo ah waxyaabaha deertan inta badan praktikada inta badan dadka la tusiyo mise jaamacadaha inta badan ay u aaminsiin inay praktika ay tahay geedka in la abuuro keliya oo biyo lagu shubo kabacdi laga tago maanta kale imaada la fiiriyo iyadoon waxba laga qaban dabcan geedka asma ardayga ma kala jiidan isaga markaas wax uu ka shaqeeyo ma leh proseski iska caadiga ahaa iyo ilaah subxaana wa tacaala ugu talagalay unbay marta ma ogiye wax markaas faragelin gooni markaas ardayga uu ku yeeshay ma leh laakiin ardayga in lagu tartansiiyo tacab wanaag oo habka wax u beeranayo iyadoo laga saxaayo oo laga kontroolayo lagu qiimeynayo xilliga uu beerayo abuurka nooca uu beerayo habka uu beerayo inta uu ku ridaayo godkiiba waraabka naftirkiisa lagu kontrolo daawada la siinayo haday ahaato kunshiimo iyo hadday ahaato daawada kale lagula tacaalaya cayayaanka iyo habka uu siinayo soomaaliya waxa ay leedahay dhul beerashada ku fiican oo lagu qiyaaso 8 milyan oo hektar laakiin nasiib darada jirta waxa ay tahay wax ka yar 1 milyan oo hektar ayaa la beertaa sababo la xiriira colaado iyo abaaro ka jira deegaanada qaarkood sidoo kalena beeralayda ayaan haysanin qalab ay isticmaalaan oo casri ah iyo xirfad iyaga ku filan beerashadooda haddii la heli lahaa deegaan nabdoon cimilo wanaagsan leh isla markaana beeralay xirfad iyo qalab ay ku shaqaystaan haysta waxaa la heli lahaa tacab heer sare ah geeska afrikana soomaaliya waxa ay u noqon lahayd suuqa laga soo doonto dalagga kiisa ugu fiican xilligii hore waxaa la dhihi jiray wax soo saar badan uu waddanka lahaa dadku ay ku tiirsan yihiin maxaa la dhahay dibadda loo dhoofiyo dakhli weynaa dowladda kasoo geli jiray xagga beeraha iyo wax soo saarka laakiin waayihii dambe iyo burburkii kabacdi waxaa dhacday in dadkii maxay ahayd aqoonta u lahaa beeraha ay ka guuraan ee dibadaha iska aadaan ay maxaa la dhahay xaggii beerahana yimaadaan dad aan maaragtay profeshinkooda ahayn ama dad aan beeraley ahayn marka maxay ahayd waxaa yaraanayo wax soo saarkii maadaama qofkii maxaa la dhahay uu beerihii dhaxalna u haysan oo waalidkiisana ka dhaxlin aqoontiina uusan u lahayn oo keliya isku xoogso ama nolol maalmeed ka soo saara ee ka tahay caqabado kaleetana way jiraan oo runtii maxaa la dhahay aqoon daradaas hoos imaanayo maxay ahayd iyo sidoo kaleeto maxay ahayd xagga kaabitaankii dowladda ama wasaaraddii beeraha ee kaabi jirtay dadka beeralayda ee wacyigelin u sameyn jirto wacyigelin daradii ee maxaa la dhahay iyadana saameyn ay ku jirto aniga waxay ila tahay in wax aada maxaa la dhahay u weyn uu ka bedeli karo maxaa la dhahay khaasatan inay u noqon karto dhiirigelin ardayda ka qayb galayso maxaa la dhahay tartankan waxay u noqonaysaa maxaa la dhahay waxay u noqonaysaa tababar iyo maxay ahayd iyo baratico ay ka qaadanayaan xagga jaamacadda in wax badan waxaa loo dhigaa wax theory ah laakiin inay jaanis u helaan maanta ardayda khaasatan gabdhaha saaga maanta inay jaanis u helaan inay beertii intee tagaan wax iyaga gacantooda ku abuuraan maxaa la dhahay ay soo saaraan isla markaana ay maalin kasta intay hor istaagaan kormeeraan ay dhahaan maanta cuduraa yimaaday maanta buufisaa jiro maanta waraabaa jiro kulli stajyadii theory-ga ama buugga loogu dhigaayo iyagoo baratica ay maanta indhahooda ku arkayaan runtii faa'iido weynay u keenaysaa faa'iido weynay u keenaysaa 6 kooxood oo kooxdiiba ay ka kooban tahay 5 arday kuwaasi oo kala matalaya jaamacado kala duwan ayaa u tartamaya in ay ku guuleystaan tartan wax beeris ah guddi garsoor oo waaye arag ku ah tacabka beeraha ayaa dhexdhexaadinaya si ay ugu kala garsooraan kooxaha ku tartamaya wax soo saarka beeraha 3 kooxood ee tartanka ugu sarreysa ayaa la abaalmarinayaa iyada oo tartankana toos looga tabinayo raadiyaha iyo telefishinka si uu u gaaro islamarkaana usoo jiito shacab fara badan ardayga horta scientifically wax u bartaan wixii sabuurad looga qoro ay macnaha maqli jireen in practical ahna meeshay ku arkaan marka koowaad ardayga aqoontiisi waa kordhaysaa 2 waxay kale ka faa'iidi karaan qaab cilmi baaris loo samayn karo sida ugu fudud cilmi baaris loo sa ardayda xogaha marka maskaxdiisa waxaa lagaba inay furanto oo culuumtii beeraha iyo cilmi baaristeedii iyo horumarinteedii inay macna markaas u dhuun duleeshamaan ay horena usii socdaan taasay keeni kartaa ta xigtana waxay keeni kartaa ardaydii naftirkeedii oo marka laga reebo kuwa meesha lugta ku lahaa maahe kuwa kale xataa inay meesha practical ay ka faa'iidaystaan alaxal waxaan dhihi karaa markaan soo koobo
waxay buuxin doontaa meeshan hadduu ilaah raali ka noqdo meel muddoba dayacneed oo maar loo la'aa oo jaamacad walbana ay furutay qeyb maxay ahaada oo beeraha ah haddana aysan haynin baraagtkeedii marka tan waxaan dhihi karaa ani waa jaanas fiican laakiin waxaan weliba ku talin lahaa waxaa ku talin lahaa lix goobood aaday u yartay marka loo fiiriyo ardada wax ka barato maxay ahaada soomaaliya wax ka barato waa bilaaw fiican alxamdulilah waxaan hore loo haysan waa waleys alxamdulilah laakiin talo haddii laga sii badin karana waa kusii dar lahay si ardada soomaalida kumanaan kun arday oo beeraha bartaana jiraan si ay ugu faa'iidaan xitaa waxaa jira dad hore u qalanjabiyo aanan jaanis sidaan helin inay xataa dib ugu faa'iidaystaano mashruucan qaabkii loo sameynayo muxuu ahay research agriculture ah xitaa waxay kale caawin doontaa mashruucan ardada jaamacadaha ka qalanjabinayo markay ay buuggan fasiska la yidhahdo ay qorayaan xataa in scientific ay u qoraan qaab questionnaire ay ka soo leexdaan oo qaab experiment field experimenta ay ku qabtaan ayagoo markaa meeshaan cashar ka qaadanaya ay ka faa'iidaystaan intaasoo dhan horumar iyo waxyaaba kale waa keeni karaan haddii la sii wado barnaamijkan tartan tacab ayaa da'yarta u suurtagelin doona in ay dadka waaya aragga ah ay ka bartaan sida ay wax uga soo saaran karaan dhulka iyo cimilada ay haystaan ilaa ay noqdaan dad isku filan oo wax badan oo macno leh soo saari kara. barnaamijkan sidoo kale waxa uu dad badan dareenkoodii u soo jiidi doonaa dhanka tacabka beeraha oo aad mooddo in hadda aan wax weyn oo dan ah loo arag.